xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo kamid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somalilan oo maanta qeybo kamida warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka dhume ee koonfurta gobolka sool, sidoo kalena waxa uu ciid kasta oo dagaalkaasi dabada ka wada ugu baaqay inay gacanta kala baxaan islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda. Waa maalin khamiiseed, waxaan leenahay dadka walaalaha isku dilaaya, bariga isku dilaaya, ee wada dhashay, ee aan cid u kala sokayn, ee isku dilay, waxaan walaalayaa dagaalka joojiya, walaala dagaalka joojiya, walaala dagaalka joojiya. Maalinba nin inaga dhinta uma baahnin, innaka u baahan, waddanka u baahan, reerkiisa u baahan, inaga joojiya baan leenahay dagaalka. Waxaan leeyahay oo kale, qole Puntland baa tidhi shalay hadlaysoo lahayd guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dagaalka dabada ka wada, waxaan leeyahay waa been iyakaa ka wada quraan jecel iyo balaayo jecel iyo bara saabkii waxa wada waa nimankaa. Xaalay ugu dambeysay laba gaaloo rasaasi bay kasoo geliyeen, saxdheer kasoo geliyeen, iyaka isku dilaya dadka walaalaa. Marka waxaan leeyahay warwaanu inu ogni talabada qaasim aanu ogni waddanka lumanka ma kala qarsooma. Nimankana isku dilaysaan iyaka iska kinxiga, waar faraa ka qaada baanu leenahay saa dad dhulna ku ilmaysaan, dadna ku ilmaysaan, dadka walaalaya marka walaalaysan ba laynii soo joogsan doona. Waa qolay Puntland maan la hadlaya Soomaalida xaggaa Italian Soomaaliya ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga oo hubkaa dadka rasaasa usoo rarasaan ka jooga, annakuna waxaan leeyahay shaadaliga ducadaan waxaynu waxaan ilaahay kale jooji idinku rasaas baa kusoo misisaan. Guddoomiyahayguna waa ka beri, waa wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo. Guddoomiyahaygu 20 habeen buu dhaxay, iminkana wuu tegayaa. Wuxuu leeyahy walaal kale joojiya, wax laali waxay ugu nisbeeyeen dee habeenka kuwa xigaan bay ugu nisbeeyeen. Marka waxaan leenahay saaxdheer, hubkanaad soo maraysaan Itoobiya xagga kasoo wareejinaysaan waanu ognay, ka joojiya adduunweynaha. Waxaanu sheegaynaa nimankaa Puntland ee dadka isku dilay kala qabta waanu leenahay ka qabta umadda. Dhanka kale, xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Bali Gubadle oo xilki ka qaaday maayarkii hore ee degmada Bali Gubadle, sidoo kalena doortay maayar cusub. Dee kuwii doortay ma imankana riday. Waxaan leenahay dee haddii imika wadayaal badan u tago aan ugu sheeli Bali, waxaan ku maqnaan Buurame inaan u baxaban doonaya. Dee buuqa inaga daaya maan leeyahay waxa uu halay waa maalmee ilaa bilaaw halay. Mar hadduu intaaba inu soo waday oo dee magaaladiina dhisay waa kan imika dhisay, waa nankan waddadii Bali Gubadle imika cagaf iyo aanu soo iibinay qallaabigiina waanu soo iibinaynaa, waddadii waa bilaamaysa. Dee buuqa inaga daaya maan leenahay buuqu ma wanaagsanaada. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.